مشرع احمد حوين كوحيغان ايه حسبك معارض كي وطني امباسدور محمد علا وعبدي يوفتي بالعران وهركا ايو ايه لغو سوردو ايه بون ايه ديگانا دهو سمادا ومد حوين كوحيغان ايه وحاكو هلني سعدال كيسان حوغا ايه الكاترزان حسبك معارض كي وطني وحانو غوران تال كاسي عددونا دقمة ده بون كلا هلا اسلامركان هلا كلا دونا ايه سوچه ديان سدو قلبانو حال كاسي كا هلا دونا دقمة ده بون سونا دو ايه مشرع احمد حوين كوحيغان يوفتي وهو قامين ايو وحينا تلمامين ريبون اريا بان السلام يا اريا بان يجمع النقل ناسو دوين تمرش احمد حوين كوحيغان سلادين تلا سعوتا إيه سراكيش الله سعوتا با آذي آدبان إيقا مهار نقينا هذا البضليال كما يالو سردوين باقو موجسين عدكينا إنا أدكو ريدي الحسبقة وداني أي باقو ريدي ما تايدك أمركاتكا لكن أنوح أنا هاي تدكي باقو مركي عمل ريجوغي لكن موجرين دل لخلق قبائي موجرين دل قولي وحلوسي ياي موجرين dad marmayay muujirin dad kala qoban oo qolfo qolo loo sheegay anu waxa la shaqeeyay Roble anu waxa la shaqeeyay Uusmaan dadkaas isku mid buu ahaa waxay go balara laarin dow waa warqadii codkii weeyaan waxa lagu kala badalayaa balan guuleysanaya waa codka weey waxa loo baahan yahay in la diyaariyo si wada kaarkiisa insha Allah ta'ala waxaan jecel nahay codkiina inaad u heelisaan musharax madaxweyne ku xigeenka mustaqbalka dhow ee lixda cisho ka hadhay shan cisho iyo lix cisho in baa ka hadhay waa waqti dhow waqtiga inaad fartiina ugu heelisaan waxaad rabtaan iyo qofkaad rabtaan iyo xisbigaad rabtaan iyo meel iniga dhegaystaa geyn lahaydeen iyo waxba laynisa sabab reebono dhibaatadiinnu dhibaatada dadka kale way ka badan tahay waxaad yeelaysaan ogtihiin ay dantiinnu ku jirto codkiina geeya marka waxaan maanta waxa weeye waxa lagu tartamaya waa kursigiibaa kuraasi u samaysay dalka lagu tartamayaa waxaanu iska bedelaynaa xisbigii kulmiya iska bedelaynaa dadkiisaya dantiinna garta maanta maanta miyugu dhoodo wadani baa maanta codkiinaad siisaan wadani sama ballan qaadaysaa sokuma ballan qaadaysaa arrinta codkiina wadani siiya kulmiya korneyl wata xaqaad leedihiin wadani waxaan diyaar u nahay xaqaad leedihiin aad heshaan wax saa'idaha raadinina laakiin xuquuqdiina aad helaysaan waxaanan idin siinannaa kiniinka aad kaga bogsoonaysaan kala qoqobka iyo qabyaaladda waa shucayb maxamed kaa shucaabiga stv ga caalamiga ee bulsho magaalada boorama